هدانو هاي تامع سياد نبت قليانو خرمنا دقال الله ديو دقال سكية إمية ميسي الشيء أبو حبوانو سوارقني هدانو هاي بيش تامع سياد ميل كستو أنا تشوقنو وحنو صاير سنة تشانك إلهي بانو كم مكان قال ولاد وما صعونو وكم يشرو وعدي وضوا حنو لنا وححاران لقى الدقال وانا خرين وانا دونين وانا كسا عدنا كسا بودين وانا لقى وانا كراعين وحن كومة تليا وقونا باقا يا كوة آن هدلين يا كوة هدلين وانا بدقلي البان تبود لها وكترة سومالي لان وكترة إتوبيان وكترة ما انت سومالي لان كتر تقول حاران وضياشا وحقرات كي يدين كربوت كديقان بدا والهول يا عديبوري مقرد الله سعانو دي حرنتو قبل كصول ايا كهل لي حالة دكتا غن قبل كي يقونا عدي يي عقاشا وضي دقميت كي وحقرات كني موقف كودا إشان عراد ديا روا هاين واشدا اي هادا الكاودقين ايه وانا كوان عقاشا وضي دقميت كي وحقرات كديقان مدا هول يا عديبو مقرد الله سعانو دي حرنتو قبل كصول ماذا وحقرات كا بياشا دول بهانتي كوش رايسا ديقان كلا سعانو دانا هودا كغتشان ايا adi aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu kala halkan ku dareynaa daba muuqda colaadeed oo aan cidnadani ugu jirin sidii dalku soo maray xilligii dowladdii soomaaliya afgembigeedii u dhici doonay oo kale asaasaha ka muuqda haddeer ummadda qaarkeed waxaanu leenahay هدانو نهي ديغانكا ولاد دا وحانو إلهي بانو كم مغان قال ولاد وما سعونو وكما جرهو وعدي ودوا حانو لانا وعند دانو وكما جرتو ولاد واليغا طول كينا وحانو لها للبهانتي هكب سل طلادا يأي نغون ولاد دا دادك غاركي كوها داقايا تي هورو كالي انت لا بلابو عيد لا غبخو كبيلahan تروينكا هادلكودا iyo codkooda aanu maqalayno daawareynay baanu kala midna kuma jiro calaad aanu beesha jacsiyadna deegaamada hadlay baanu la midnahay dadka islaamka iyo dadka aanu ahnahayna waxaanu haynaa nabad waxaan salaamayaa aan ismada dul bahante iyo goortiga iyo wax garadka fadhiya laas aanood idinahooda ka tashanaya marka labaad goortiga goortiga waxaan idin leeyahay wartaliya oo yeer taliya wiyeer taladu waa xareed iyo wiyeer sadala laas aanood ka baxaya xareed boog iyo xareed ah laga daayaa dunka marka saddexaad haddaan ahay beesha jacsiyaad waxaan ku matalayaa uguna baaqayaa kuwa aan hadlin iyo kuwa hadlay baan nabadgelyo waxaan labada hayn oo aynu isku ognahay ma jirto walaalayaal colaada waynu soo maray waa arag baranaynaa waxay tahay waayo arag baynu nahay dee caruur ma nihinayn innaga iyo walaalaheen iyo derisyada mid walba si wacan iyo nabadgelyo aan ku wada noolaano tabashooyinka dhulbaanta ka cabanayo dee isimada u yaali nidaamka ay leeyihin iyo wajiga ay leeyihin hala maro dadka laga cabanayo haddiiba loo caal waayo dee hala gaarsiiyo markay waxba bay naga diidaan oo waxbay naga socodsiin waayaan laakiin iskama aha durbaan iyo dhagax baa la tuurayaadoo waa dagaalamaynaa waa ka horjeednaa arrinta aad iyo aad baan arrinta uga horjeedna haddaanu nahay beesha jaamacsiyaadna deegaankoo dhan waa arrintiinaan hadlina hadla intii hadashayna hadashay joojiya arrintaa durbaantun kuma jiro xabaddu waxay ka dhacaysaa yeyle gambare guumays adabuur inta u dhaxaysaa bumbadii qaraxdaaba ku dhacaysaa hadda haddii ay sideediibay noqonaysaa markay qaraxdo ummaddu way iska kala fushaa dhibaato uma baahnin dhibaato uma baahnin laakiin dadka walaalaha ayaa inaan wax la qaybsanno oo nabadgelyo wax ku qaybsanno oo ama ku kala guuro ama ku wada hadlo baan doonaynaa anagu ma rabno wax iska baabiyeer baanu rabnaa wiyeer wiyeer sidaasaan idin leeyahay walaalayaalow walaalahayga baan mar kale ku noqonayaa shacabka ee ila midka beesha jaamacsiyaad warkaan hadlinow hadal oo kuwa tumul magaalada aamusanay hadal oo mabdi in la cadaysta war ma colaad shaqo kuma lihin ma arki karo ma maqli karo waxaa xaaraan naga ah dagaal
وانا خبين وانا دونين وانا كسعدنا كسبودين وانا وانا كراعين horto waxaan salaamayaa markuu ugu horeeyo horto aan Soomaalida halkaas ugu timi ee urbahante hadii garaadayeen yihiin iyo hadii uqaal yihiin iyo hadii odayaal yihiin horto waa salaamayaa waxa la yiri Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxa la markay Ilaahay la baray gacmaha kor loo taaga gacmaha Ilaahay haga sare markay talaaduna dhulka laga eega dhulka wada jifeeyo war jifeeya bahasha jifeeya hadaa shirteen ugu timaadeen wal alxamdulillaah jifeeya war bahasha eega annagu nabadgelyaan u doonaynaa hadaanu hay jaamac siyaad nabadgelyaanu rabnaa dagaaladii dagaal sokeeye imiye misisheeye waxba waanu soo aragnay waa kasoo kaban kari weynay cayaarayo dhuqdhuq baan ku galay waran uu kuma socono kulama jiro dadka dagaalka doonaya hadaanu hay jaamac siyaad waxa weeye dadkii hadlay jaamac siyaadkii hadlay baan hadii al qadara kala mid ah waan kala mid ah dadka faqraada wada ee foddeerta foddeerta war lama aragnaaga iyo weer yar oo liya wax yar xiran yihiin dad bay kiciyaan haddii xaqiiqadu kulgu arkay mid in garaadeeyeen mid oo wayaashay ahayn waxa maqlina shaqo jirri weeye anagu waxaan ka soo leeyahay shaqo jirri kuma jirro marka hore waxaan salaamayaa islaamka oo dhan anigoo ku salaamayaa salaanta islaamka intaa ka bacdi anagu ma rabno colaad uma jirno كما يجفو دات أمورك يعني في رجل ما يلاكن علاط مرمنو مرمنو شركة لبهانتي شمدا يا أغلدا يا جرادا يا دلني علماء الدين يا دلني يردوا الكتران يا نو سلامي مرة ما أدري وحالات هاي تذكر نو اللي بدن أولي يا هاي بوجوريا لكن دنت أمه يمسني وأتنا ما أنت كارليو أهنا شركة يا دكان عشيات waxaan ka hadlayaa masiirka aan ka hadlayo colaad waa isha soo maray mid xabashiyeed iyo mid Soomaaliyeed oo khaldan mid walba waa soo maray waxa weeye in colaad faa'iido midna kama soo qaad ma laga ma qaado tii Itoobiyana waxa ku dambeysay waa la ogaa tan Soomaaliyeedna waxa ku dambeysay waa la ogaa mid maanta laga waramayo ma laakiin dadka talinayo taladiina ka fiirsada siiba jeerka la yado jaan casiyaad wax waliba calool bay leeyihiin jaan casiyaad calool buu calool run baan idiin sheegayaa waa calool calool buu ku jiraa caloolta ummaddu ku jiraa dab lagu jiraana uma baahna calool sayda laas cabadna waa ka dambeeya hal tuulo iga horeysa ilaa iyo caynaban dabada haysta calool baan ku jiraa caloolna nin jeerkiisii u jiro macnaha leexsaday oo meelo ku leexsaday oo dulaan oo qori aradda xabad ka tuuraya wasta oo kabaha ilan oo beri durdurin doona ulama tarsanayo laas aanan xabad ka dhicmayso hadalkaadu dhageysta dadamiya intaan qodoba ka hadlay warbali fiiriya waxa weeyaan xabad ka dhicmayso laas aanood waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha garaadada uqaasha waayeelka laas aanood ee dhul bahantay baan dhammaan salaamayaa waad maqlayseen rag badan baa hadlay waxay ka hadleen arrin dana uu nabadgelyaa bay ka hadleen laas aanood waxa jooga waxgaradkii dhulbahantay waa ugu mudnaayeen garaadadu uqaashii culimadii dadkii macquulka u ahaa dadka ee u talin jiray ee mas-uulka ka ahaa iyadoo aanan aaminsanayn dadkaasi xumaan bay ka talinayaan oo aanay hawshoodaba ahayn haddana waxaanu aada uga hadlaynaa oo ugala dardaarmaynaa nabadgelyada inay iyaguna ka taliyaan annaguna aanu ka talino nabadgelyada aada in loogu dadaalo waxaanu halka isugu nimaynaa waa nabad oo haddeer kulley wax badan oo aanu ka hadalaa ma harin odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo guurtida dhulbahanta isu timina waa mahadsan tahay haddii ay isu yimaadeenna tala dhulbahanta oo ugu yeerah baa laga sugayaa colaadda iyo yeeryeeraha iyo waxyaalahan dee la maqlayo uunbaa dadka kolley dhibayo oo baan umalaynaya inay haddeer halkan isugu keentay haddaan anugu intaa yar dhaafo oo aan yar eego dhinaca maamulada dhulbahanta puntland waa ku jiraa somalilandna waa ku jiraa itoobiyana waa ku jiraa ma inta somalilan ku jirta qura xaaraana waxaan leeyahay odayaal
هل كأدو إيجا أو كبوتلان يو كإثيوبيا يو كسوماليلان صدق حنين بالربا إن ديل يسقو كانوا بيسكموا هذا الكي هو ياشي جرادو شوغان وحنا من سنة يعني وشخصيا إن وحلاقة ويديو ذلك وحامضان نينك شوغا نينك تبدأ كي يمير البانتي إن بدنا ماذا ربا البانتي نمدا دونية وما هتسيا وكلها ربنا ينادي لكن وكاحو قال سنة أوان شوغنا تن تنرجع شوغا إن وحلاقة ويديو اللويمي إيشان يو طبعا كاسنو الله سعنو تاجنا ده البانتي نرجع بنا تدسيان بانو عاد يادو شال وحاكم إذا وأنا هذا مغلي السوشيال ميديا ما نقول بوال عايا ما عم باش لا سعند ما عم باش اللي ويهم حقيقة لا هذا اللي بايرون لسه شو بالبهان تنا يسقو كده جيني إنتو شو جينا نين بالبهان تاهي ضيعكم ما مظني لا سعند ما أها إن مرك على السبب الانكاره ما أها إن إنا يرد بدة شو جينا هذا هبل بارنو عاس هبل بارنو عاس هبل بارنو عاس إن لك الحشو ذا ونكسن وأنا لسكو عاين صحافة السوشيال ميديا وحنو لا نهاي مدنان تكوباد مهلية انتو تشوغانا لاسعانو دوني حبا ذكر دعين سيدي او شاقه وانو كتا اغرسانا من الدونو انو اني لاسعانو دو حبا ذكر دعضو دادك يجي با تشوغا تعبك يجي با قلي ومد يدي با دقين دادك لاسعانو دقين الوبهانتان ويسوكاين وحان كاقام ببحايا هدانو نهاي بيشة شاعسيا ميل كستو انو تشوغنو وحانو تاغرسان هاي چنانك وحانو كتا اغرسان هاي وحيك دقال مرهو